xildhibaan maxamed abiib ayaa maxkamad lasoo taagayaa sida oo kalena lagu oogayaa dembiyada loo haysto ee qarandumisnimada iyadoo oo si rasmiya loo ogaaday goobta uu ku xidhan yahay laba maalmood kadib xarigiisa golaha wakiiladana maalintii shalay ayay ahayd markii ay xeer ilaalintu mar kale ka dalbatay inay maamuuska xayuubin ku sameeyaan waraaqdaas oo aanay ilaa iyo haatan ka jawaabin shirgudoonka golahaasi hoggaanka u haya xildhibaankan maxbuuska isu bedelay goorma ayaa la horkeeni doonaa maxkamadda halkee ayuuse ku xidhan yahay oo haatan lagu hayaa mase la filayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oo xabsiga laga sii daayo warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey faldembiyeedyo waaweyn oo qaranka somaaliland lidi ku ah oo uu gacanta kula jiray ayaa lagu soo eedeeyey maxamed abiib iyadoo maxkamaddana lagu horkeeni doono sidayla wareedyo hoose ay u xaqiijiyeen xogogaal waxaase socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xildhibaanka kan in xorriyaddiisa loo soo celiyo doonaya kuwaasi oo ay laamaha sharciga iyo xukuumadda ka wada hadlayaan sidii xildhibaanka kan ugu macquulsan ee uu xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa laba maalmood ayaa aan la ogeyn goobta rasmiga ah ee uu ku xidhan yahay inkastoo ay ka soo baxayeen warar iskhilaafsani dhinaca dastuurka somaaliland iyo xildhibaanka sida loo xiri karo ayaa lagu kala aragti duwan yahay iyadoo qodobada sharciga ah ee dastuuriga ah ay siyaasiyiintu marba sida ay doonayaan u dhigtaan waxaana muran badani uu ka jiraa shuruucda somaaliland oo qof waliba uu ka dhex baadhayo rabitaankiisa waanwaanta haatan socota ee xildhibaanka kan la doonayo in lagu soo daayo inkasta oo ay ka xoog badan yihiin dacwadaha loo haysto iyo sida oo kale kiiska haatan lagu soo oogaayo ee maxkamadda lagu horkeeni doono ila wareedyo hoose oo xogogaal helayso ayaa sheegaya inaan xildhibaanka kan laga fogeynin magaalada hargeysa ee uu ku xidhan yahay goob magaalada hargeysa ka mid ah oo aan si rasmiya loo garanaynin xildhibaan maxamed abiib ayaa loo haysanin sida ila wareedyadu ay intaasi ku darayaan aragti siyaasadeed oo uu gudbiyey iyo siyaasiyiinta somaaliland ku hirdamaya oo uu la kala saftay hase yeeshee waxa ay sirdoonka qaranka somaaliland oo dabagal ku hayay muddadii uu ku sugnaa dalka dibaddiisa haddayeen inuu ku hayay faldembiyeed lidi ku ah qaranka somaaliland kaasi oo keenay in lagu xidho eriboodka magaalada hargeysa intii aanu soo gelinba xariga xildhibaanada oo aan gudaha somaaliland ugub ku ahayn ayaa si weyn loo buunbuuniyey isku day badanna waxa ay ku sameeyeen dadka baraha bulshada wax ku baahiya inay ku kiciyaan dadka reer awdal hase yeeshee arrintaasi dheg jala qumaysiin xildhibaankan ayaana haddii uu dembi leeyahayna lagu xukumi doonaa haddii aanu lahaynna xorriyaddiisa dib u heli doona inkasta oo ay jiraan sida ila wareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan ergooyin xooggan kuwaasi oo doonaya in xildhibaankan sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo waxaana la filayaa saacadaha soo socda laba mid uun in ay dhici doonto lambarkowna waxa ah in xildhibaankani uu xorriyaddiisa heli doono iyo talabaad oo ah in xildhibaanka kan la horkeeni doono maxkamadda iyada oo lagu qaadi doono dembiga haatan uu ku xidhan yahay ee cadeymihiisii ay hayaan sirdoonka qaranka somaaliland iyo xeer ilaalintu wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan